garoonka kuleed stadium ee magaalada Djibouti. Wayay seerigina waa la yariyay, Soomaaliya ayaa kubadda baasatay. Cabdi Casiis Maxamed Atoosh waa uu soo gadiyay wata Axmed Kroos. Waa iska saareen Soomaaliya. Soomaaliya fursad fiican ayaa lagu helay. Waa kan markan ciyaartooyda qaranka ee Djibouti ayaa faawl loo dhigay. Madax qurux badan ayuu markaasi shabaqa aadiyay, laakiin waxaa ee ku dhacday birta iyadoo goolhaye Saciid Aweys meel wacan. Waa kan markan fursad qaaliya Kroos. Gool! Soomaaliya gool! Faisal Axmed, Faisal ayaa dhalinayay goolkii koowaad ee ciyaarta. Soomaaliya gool! Djibouti ebeer! Soomaaliya gool! Djibouti ebeer! Faisal Axmed ayaa goolkiisii labaad garoonkan ka dhalinaya. Halkan qaranka Soomaaliya ayaa goolka hoggaaminaya ciyaarta. Waxa uu dabaalde ka bilaaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxa uu dabaalde ka bilaaban doonaa gobollada Soomaaliya. Waxa aad loo soo dhawayn doonaa ciyaartooyda qaranka Soomaaliya haddii natiijadu sidan ay ku dhammaato. Soomaaliya gool, Djibouti zero. Astaan Sports ayaad nagala socotaan. Soomaaliya weli. Cabdi Casiis Atoosh, Faisal! Tuuliil! Soomaaliya ayaa goolkii labaad la timid. Qaranka Soomaaliya ayaa dhalinaya goolkii labaad ee ciyaarta. Xulka qaranka Soomaaliya waa dhaliyeen mar kale. Tuuliil ayaa sheekadu noqotay Djibouti. Djibouti! Xaalkuma askunna Djibouti caawa, xaalkuma hagaagsana Djibouti caawa. Caawa wax baa ka qaldan ciyaartooyda qaranka Djibouti. Waa kan markan Cabdi Casiis Maxamed Atoosh Kroos. Ismaaciil! Triniil! Ismaaciil ayaa dhalinaya goolkii saddexaad ee ciyaarta. Soomaaliya saddex gool, Djibouti ebeer. Soomaaliya saddex gool. Caawa waa habeen kale oo taariikhiya. Caawa waa habeen kale oo diiwaanka lagu qori doono. Caawa waa habeen ciyaartooda Soomaalidu ilaabi doonin. Caawa waa habeenkii Muqdisho. Caawa waa habeenkii Soomaaliya. Caawa waa habeenkii Garowe. Caawa waa habeenkii Kismaayo. Caawa waa habeenkii magacaabo Axmed. Fursad fiican oo gool! Djibouti ayaa la timid hal gool oo gool kulaada, waxaana sheekadu ay noqonaysaa saddex gool iyo gool ayaa sheekadu noqonaysaa. Gool kulaada ayay dhaliyeen Djibouti. Fursad fiican waa laga reebay. Waa kan Faisal, isagii gool ayaa. Faisal! Tuuliil! Hat-trick Faisal! Soomaaliya afar gool! Hat-trick ayuu dhalinayaa Faisal, laacibka lagu magacaabo ama goolasha markaasi saddex leeda ayuu shabaqa ku shubay. Laacibka lagu magacaabo Faisal! Waa habeenkii Faisal! Caawa waa habeenkiisi! Laacibka markaasi lambarka toddobaad ee qaranka Soomaaliya. Faisal ayaa dhalinaya goolkii afraad ee ciyaarta. Waxaan uu ka dhignaa goolkiisi saddexaad. Goolasha hat-trick loo yaqaana ayuu markaasi shabaq ugu shubay. Markan waa laga saaray Deeqo Macalin Tare, fursadiisa ugu horeysa uu tuuray. Deeqo Macalin Tare ayaa laga saaray laad xoraa. Deeqo Macalin Tare mooysan gaarin kubaddaasi, waa laga reebay. Ciyaartina waa ay dhammaatay.